daawadayaal waxaan ka sheekayn doonaa dhowr qodob oo laga yaabo inaadan ka warqabin kuwaas oo quseeya jilistii filimkii caan ka baxay Titanic. sida la sheegay taariikhdan ay ku xisan tahay dunida waxaa la sameeyay markabkii ugu weynaa adduunyada 1912 kaas oo safarkiisii ugu horeeyay qoostay inuu ku baaba'een badi dadkii saarnaa. waxaa laga sameeyay markabkaasi magaciisa filimkii caan ka baxay Titanic. waxaa la daawaday sanadii 1997 waxaana hogaamiyay ka ahaa Leonardo DiCaprio iyo Kate Winslet halka directorka filimka ahaa James Cameron. filimkan oo lagu turjumay luqadaha caalamka oo dhan afka Soomaaliga waxaa turjumay Studio Albagi waxaana u hadlayay aktarka Leonardo DiCaprio Umar Usman May halka atrishada Kate Winsletna ay u turjumaysay Luujiye Maxamed. filimkan ayaa xiligaas noqday filimkii ugu qaalisan ee caalamka isagoo rikoorkaasi haystay muddo aad u badan maadaama dadka ay jacayl waliya u qaadeen hab jilista filimka waxayna si weyn daawadayaasha uga heleen jacaylka iyo muuqaalada qiirada leh ee filimka lagu soo bandhigay. qodobka koowaad ee filimka Titanic waa kooxdii filimka Titanic jilaysa marka hore waxay daneynayeen in aktarka Matthew McConaughey uu sameeyo doorka Jack laakiin directorka filimka James Cameron ayaa ka diiday oo doorbiday Leonardo DiCaprio kaasoo u doortay sameynta doorkaasi sheegayna inuu asaga kaga wacan yahay Matthew. qodobka labaad waa haddii aad xasuusan tahay haweeneyda duqda ee taasoo jilaysa doorka Kate Winslet oo duq ah iyadoo bilowga filimka ka sheekeynaysa taariikhda islaantaasi waxaa la yiraahdaa Gloria Stuart waana qofka kaliya ee ka soo hartay dhacdadii dhabta ahayd ee dhacday sanadkii 1912 waana xilligii uu qoosay markabka Titanic. qodobka saddexaad waa atrishada filimkan Kate Winslet waxa ay diiday inay xirato jaakada badbaadada waqtigii la duubayay muuqaalka burburka markabka taasoo kaliftay in uu hargab ku dhaco atrishadan. qodobka afraad Titanic waa filimkii ugu horeeyay ee laga sameeyay cajalad video ah kaasoo loo iibgeeyay dalal badan isagoo xitaa laga daawanayay tiyaatarada. James Cameron markii hore ma uusan doonayn in filimkan loo sameeyo hees laakiin markii Celine Dion ay u qaaday heesta What Will Go On waxay noqotay hees laga wada helay taasoo ka dhigtay mid dadka si weyn u soo jeedato sidoo kalena Celine Dion ay ku heshay heestaasi abaalmarinta heesta ugu wanaagsan sanadkaasi. dhowr sano oo kale ayay qaadatay abaalmarintaasi Celine Dion. qodobka toddobaad ma ogtahay muuqaalka badda dadka ay ku quusayeen in kaliya dhirirka biyahaasi dhulka ay u jireen 3 fiid taasoo la micno ah sida barkada oo kale. Titanic waxa lagu aruursaday abaalmarino fara badan oo u tartamay 14 jeer abaalmarinta Oscar-ka waana rikoor isaga gaar ah. directorka ama filim sameeyaha James Cameron ayaa in ka badan 10 mar u qoostay badda hoosteeda si uu u arko markabkii Titanic ee qoosay sanadkii 1912 si uu filimkiisa kaga ilaaliyo qaladaad fara badan. ugu dambeyntii filimka Titanic ayaa ilaa waqti xaadirkan ah mid ka mid ah filimada dunida loogu jecel yahay. waxaan filayaa inaad ka hesheen taariikhda filimka Titanic waxaana ka soo xigtay Dogal Fagi.